war muuqaalka ii sheer gareeyo muuqaalka ii sheer gareeyo leegna la dhaca maanta kala tuuta loo xirtaa tuute walaan dheereynaya maanta walaan dheereynaya meel sharan shuurki lahaa garoonka cabud waaqbaan xirnay meel heblaan wax samaynay xaggaan samaynay warhabar gidir iyo diray haddaad awood leedihiin horta ma ku jiraa miidiyaha ma joogaan mise waa dhuunteen war qof habar gidir ma waad ku aragteen social media nimankii lahaa diyaaradan ma aragteen qof dira maanta waxay wada cuneen kaniinigii hurdaday maanta wada cuneen qalbada wada bash tiri bash ba qalbadu tiri markay arkeen diyaarad siday u dakeynayso iyo sida looga soo daadanayo diyaaradii labaad ba cabud waa ka degtay diyaaradihii beesha mareexaan ay soo gateen waa soo gaareen diyaaradii ugu horreysay ba maanta cabud waa ka degtay qalbada jabtay nimankii habar gidir oo qaylinayay qalbada jabtay nimankii direed qalbada jabtay diyaaradii habar gidir ee lahaa cabud waa kama degi karno adeer marka diray mareexaan diyaaraduhu soo gato inuu idin rusheeyo oo idinku dulkaashaan u malaynayaa adeer jidadka furta marka jidadka furta jabsi ley yalaan dheerna ka soo ceshta reer dalal iyo isgoyska ka soo ceshta intaa sameeya xiraalana waa godoon huurshana waa godoon maanta adaa kala xiran adaa dhulkii kaa xiran yaa diray maanta dhulka adee kaa xiran ya adaa diray dhulkii maanta kaa xiran yahay maanta adaa go-doon ku jira soo ma ogidiin beesha direed inay nolol cariiriya ku sugan tahay soo ma ogidiin walaalayaal haafka bariiska inuu maanta xiraala ka marahayo $3 inuu ka marayo haafka bariiska soo ma ogidiin xiraale in biyihii ay ka go-een soo ma ogidiin baabuurtii direed oo dhan in shidaal loo waayey soo ma ogidiin beeshii direed inay go-doon gashay soo ma ogidiin walaalayaal beesha direed in reer dalal ay ku tutunteen oo ay baabi'iyeen oo ay jabsi la ka qabsadeen oo isgoyskii ay ka qabsadeen soo ma ogidiin afarta koono in maleeshiyaad beesha reer dalal ka soo jeeda inay xiraale ka joogaan soo ma ogidiin inaan qofna xiraale ka soo bixin qofna gelin ilaa intii dagaalku uu dhacay nimanna cirkay ka fakarayaan nimanna dhulkii bay mari la'yihiin dhulkii ayay mari la'yihiin jaallayaal soo dhawaada jeneraalka muuqaalka loo sheer gareeyo leegta halala dhaco barnaamijku waa karkar jaallayaal soo dhawaada saddex qodob baan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku eegno diyaaraddii oo maanta si xarraga leh cabud waaq uga soo degtay si xarraga lehna dad oga qaaday oo muqdisho ku degtay iyo qalbi jabka iyo foolxumada maanta ku dhacday nimankii habar gidir iyo kuwii direed ee facebooka ka barooranahayo diyaarad baa imaanayso waa xabadaynaynaa waa qabanaynaa waa ku hayay kelmad baan leeyahay xog baana idinkaga sidaa sidoo kale ceelkii laandheer oo laga biyo keenay oo saa u burqanayana waa idiin hayaa nabaddii beesha direed iyo beesha habar gidir ay wadeen oo ganafka lagu dhuftay saddexdaas qodob baan rabaa inaan barnaamijka ku eego leeg saar sii sheer garee soona dhawaada maanta wacdaraa dhacay horta may daawanayaan wiilashii miidiyaha ka qaylinayay ee habar gidir iyo dirta isugu jiray ee lahaa garoonkii caabud waaqbaanno cunaqabatayn saarn caabud waaqbaan wax ka celinna bal tabarta iyo awoodda caabud waaq looga celinayo diyaaradaha oo lagu joojin waayey ceelkii laandheer ka socday oo maaragtay la qodahayey bal suugtan iyo madaaficdan dirtu ay haysato oo ceelkii laandheer gaari la balse samada duqaynayso xaggee laga keena xaggee laga keena riyaa lagu jiraa sidaad ogtihiinba saaxiibayaal garoonka caabud waaq waa furnaa cid xiratay oo awood u leh oo xiran ka dhana ma jirto laakiin diyaaradihii habar gidir ee garoonka ka shaqaynayey yaa ku milmay colaadii ka soconaysay galgaduud iyo laandheer ka socotay ayagaana shaqadoodii joojiyey markii ay shaqadooda joojiyeen ayaa beesha mareexaan ay ganaax dul dhigtay diyaaradihii habar gidir sidoo kale beesha mareexaan waxay dalbatay afar diyaaradood diyaaradda maanta degtay waxay ka mid tahay afartii diyaaradood oo mareexaan dalbaday saddexdii kalena waa soo socdaan inaan garoonka waxba ka jirin tabarna aysan u hayn habar gidir iyo dirba inay garoonka caabud waaq banadaan ama ay xiraan dee indhahaagaa macallinkuugu ah wataa diyaaraddii sida xarragada leh waxay waday xildhibaano waxaa la socday wasiiro waxaa la socday odayaal dhaqan iyo rakaab caadi ah bay waday si xarragalay garoonka uga degtay si xarragalayna ooga duusha waxaa marka maanta ceeb dul fadhiya diyaaradihii lahaa cabsi baa ka jidha ee habar gidir ee colaadda ku milmay ee laga mamnuucay inay caawid waa ka soo degaan kuwaas maanta qalbi jab baa u sugnaaday sidoo kale waxaa qalbi jab iyo niyad xumo
يعاو برورنا هايو نمانكي دريد نمانكي هبر قدري ميديا كقيلين ايه ايكو هيا ايكو هيا قرانك عابق واقبا الحيري حقا وحلق السمي ايه هبر قدر نمان عاني ساينو او دقال نقاد حيو ايه وحي اي سمي ايه دوا او بريرين او ورق دقال لما هايو هالكا ايه وحان ربان نمانكا دريد ايكو قفيفاي مقع من ريحان لي رهدو انان رنتو شاقو مانتا موقال كان ايه قرسية وردري من ريحان اسمها ايسان ريد دلال بايس ايسان ريد دلال باي تشبسين كا اذن كقبصدي لاندير اذن كقبصدي ان لباب قولو ويل با لاندير يا تشبسين كا اذن كقرد مطي ما انتنا رقبا عيل كقوضانا هايو هداد حاني يلي ديهين تشبسين كا يا لاندير سو عشتا وحبا قرون كعابد واق يا من ريحان با حق ان الله يي يا من ريحان نمان كان نقودو ميي او ودول با اذن كحري او هال كا اذن استاقي وريد دلال بالي راه وجفر ديني محمد من ريحان كربتان محاد الديارة ضوئية انت وقتك كب حين ايسان انا تخيوتان وما لا يعني انت قيدو دول فريستان اترى ذان ديارة ذان علينينا اي حقا علينينا ديارة ذان معلين كردان ديارة ذي هي وكواس يمد كوة هبر قدر يبين طايدين شاقي اني يري صور ده سلا انك كتشو چينينا حمر كتشو چينينا ادير هدي چوچيين انكونا چاب كيغانو ديارة ذا كسو قدن درومان تحالد هالي سي كوچي لا افر تاكونا عنا قبطين باكا سارن چيدت كونا وكا حيرين چبسين كا يالان دير او لبا بقلو نين اي اوغد لما تاي لبا دبا والاقا قبصدو ريد دلال باكا هايستا افر تاكونا نا ريد دلال باكا هاري رايسان اياغونا هد بجيد بين تو هسكلان بي ليهن ديارة دي عابد واقبان حيرن ديارة دي عابد بل اوود ديارة دي عابد واق لغو حيرين ما لغو حرايس چبسين كا يه چبسي لي يالان دير ما لغو حرايس بل انت يرتا يجار سي ويرش دريد اي قيلين اي يكوي هبر قدر ورم الرايحان وكا قرون كيسي وافرين يوانا فرطة ديارة دي هنا وكوا كدق اي بل عدين كو تشداد كا فرطة هداد اول لي دي وربل عدين كو دري سوء عشتا لاندير اي تبسي اللي ويلان خير دلالة او اند قد قدو دن با ايدن كقب صدايا كسو فرطة او سوء عشا وربل عدين كو تشداد كا فرطة وربل عدين كو حروبة وربل عدين كو عيل كا عيل عبد الكريم كسو بحا أرين كيف دبدي إني دفاع لا وحنا لا يا قرآن على حدان إسك داي دبدي إن هذا الرجال وكد دفاع هذا الرجال من ريحان ما اسمه إنسان وقيس بعد إنسان إسك دعشة من ريحان كسر دينه من ريحان بام من ريحان هدوك عن إدين قاضم يد نولان الهيدا الرجال يدروا كلا أتكادين الرجال الشبسي اللي يلاندير يسقو إسك بدر بك غبصدين وأنا هايستان عيل كينا مانتي كبي كينين oo lagu dabaalanaya biyo saas ay u yaacayaan sidoo kale diyaaradihii la lahaa waa la xiray oo habar gidir iyo dirba iska kaashatay oo xiratay waa kuwa iyadoo la soo gatay ayay caawid waqsa ooga degayaan waa lagu qaad walaynaya haye bal diray adigu jabsiile iyo laande iyo isgoyska iyo maartiil abdikariin reed dalal ka soo cisho bal adigu iska بل هذا حني إسكبار وتشدد كفرة وكوان نمك ديار ديار الله هذه واقع صدقني بل تشدد كفرة ما هو الباء أنت جيد هوس كشان موقع الحصاد وبيننا حتى النور هذا حتى إنسان نقطة حتى بالك النقطة وريا والله إني من كان رياض دلال وعبسي عبسي وإني من برج أذقوي دجال الذي أود حي رياض دلال بل فرين تاني جارسية لا والله غير بيجا جارسية دجال الذي أود حي رياض دلال يدير دور دجال intaas wa fiirinay hal arin aan ka qoray arinta aan ka qoray waxa weeye qoladan reed dalal shambari iyo lixbari iyo tobanbari waa dagaalami karaan waa dagaal aan kala joogsi lahayn waa gali kara laakiin niman kan direed laba maalin oo isku xigta dagaal ma gali kara maalin markay galaan maalinta labaad waa cararayaan isbuuc bay maqnaanayaan isbuuc dambe imaanaya nimanku tabar xuma hadda waxaa la yiri qoladan reer dalal waa isdiyaariyeen oo waxay rabeen cil cabdikariin iyo waxa inay cagta mariyaan qoladii dirta markaa habar gidirtii markii ciidankoodii ay la baxeen ayay u tageen waxay dhahayn nimanyo wadaad furintii noo banayseen oo aad naga baxdeen oo ciidamadiinni aad ceshateen annaga iyo reer dalal nabadna dhexdhiga oo gugul qabta markaasaa la yiri haye nabaddii baa waa tii olol la dhigay gugushi waa la isugu tagay markii olol la isugu tagay qoladii direed waxay dhaheen niman yahow waxaan codsanaynaa in tolku jidadka xiraale iyo maaragtay huurshaba in naloo furo
نلول عريريان قلني ومركا وحان عصان اي نابا دهان نباد ان نلاسيو سيدو كالي تشيب سيلي ان اي كبحان نمان كرية دلالو دقين نمان كي دريد مركا يسيدا دهان وده ري ديني يهالي وسوبو دي عيدو كاهانو قرن مايو وحو يرو نمان يو نباد دهات شيئي يسان إركاسان كلال نيبو يري عاجس كيدان مرمنو وينو حبد وحان كالي هلنانا لين نهيبو يري انو هبر قدير يدرنا مكلا قام بو يري هبر قدير ان وضعنا نيغا هاي ساقا كاي ديغي ديري انيغا هايسو على علم يحنيها غمال بو يري نبدا اد شيغ يسان ادر وكد عيسى نابو يري سيكاية ديبونو كهر كفا تبتي بالغو كالتغا سيدي بالغو كالتغا سببتو او حايد هان ان هدي ديرو اي كبوري سحر علي او اي اقا بناينا يسو او اي اذي يسو هالكا ايو مارك تاي ان اي اذي يسو قرعيل يهالكا اي اذي يسو نبض وأقولنا هو أمان سين الله لكن أنت يا جان شوكته نبض ما أقولنا إنه أدين كنا نقول كأذهب تشوكتان أول اللي سيجور اللي يهبر جدري هكود مننا كاد أدين كشوكتان هكود مننا أننا قاعد سكله قبل تيجي قدام بيام كسينا يا ما أنت إسكو تورطوري ير بلاندير كان عادي سدوا كلا ديار ذي هي ود جين وسحر رجال يود جين دت كنا ويك قاعدين ورجيين عيل كينا waliga biya keenay oo ma aragtay waxa la sifeynaya beebabkii baa la gelinayay laakiin waliga biya keenay oo maanta waa lagu dabaalanayay guulaha taariikhiga ah ee maanta urta lagaa ibtila marka waxay haysataa diyaarado ayaan dhawayto aber gidire oo yiri xaalad halis ah ka jiray kama shaqo gali karno maanta urta qalbigii baa jabay oo ka garoonka shaqeynayo cid kasto marka siyaasad garoonka caawid waa qribtay inay ku xidho waa ku xirmi waayay mareexana waa reer ladan weeye diyaarada awooda inay gataan waana gateen oo kuwa diyaaradii ka degay marka waxa meeshaas ku dhaqaale waayay oo ku dhaqaale beelay diyaaradii ilaahay amni darawaay drone ka abdo amni darawaay de kuayay maanta waa fashilmeen oo xaaladda ku cakirantay marka nimayo deegaanadu sidaas weeye aagi maanta waa la isku turturiyay waxba la isku turturay xaalku waa iska degan yahay garoonkii waka maaragtay diyaaraduhu waa duulayaan waa degayaan Soomaalida iyo Mareexaanba waxaan rabaa inaan u sheego garoomada Soomaaliya ku yaala waa 30 garoon 30 ka garoon 12 garoon oo kamida Mareexaanba leh haddana hal diyaarada ma lahayn nimankii markii habeer gidir oo qeylinayay oo diyaaradahooda naga joojiyay war wax tabcaday idin dhahayn Mareexaano waad qaawantiin bay idin dhahayn Mareexaano nimanka u soo duceeyay anigu mar walba u duceeyay nimankaas waxaan ka faa'iidna inaan diyaarada gadano diyaarada aan leenahay barina waxaan rabnaa inaan furno college ma aragtay lagu toobarayo bayloodyada lagu toobaray cidii rabta inay bayload barato oo mareexana anaga ka caawinayna noo timaado nimayow marka sidaas aan ii sheegaya maanta garoonka waa tagay oo waa soo indheeyay oo ma aragtay si fiican baan u maray muuqaalka waa aragtay baa laga yaabaa ama soo daawo chaalayaal muuqaalka si share gareeya like saara youtube ka maarta ku soo biira nimayo maal dhaweeyta waxaan daawanayaa muuqaal yar mid yar oo garweyn oo ku haya churri baana churri surraana haya ma qaan wuxuu lahaay oo ku haya garoonkii baan xirnay godon baan in gelinay san qosol baan la dhac muuqaalkiisa markaas aan u daawado waa yaa bal tabartiisa iyo taagtiisa ninka wuxuu ka soo jeedaa qoys yar oo maaragtay afar qof oo xiir-xiiran oo go'doon ku jidha oo haafka briiska haaf kishka briiska oo loo geynayo anigu aan fasaxo hadday ku yiraahdaan waxaan ka xirna ka wad qosol baan la dhacwaya wani ku muxuu ahaa miyuu waalan yahay baan is ma maskaxdu la yahay baan is konton kilomitir buu caabud waa ku jiraa gurigiisii baan jid walba ka xira kishka briiska oo loo geynayo anaa fasaxa oo sii daaya maanta laba kiisho bariis aanu fasaxa xiraaye bari biyaha waa ka jaraya anaa ka jaray leerka waa ka dabinaya bal magaalo aan sidaa u maamulo sidii mareykankii anigu aan u maamulo wiil yar oo ku nool oo anigu ka tari karo biyaha korontada iyo maaragtay raashinka anigu aan ka tari karo oo inta fiidiyo soo duubo marka qadka ku aragtid godon bangali godon bangali godon warbal ii gaarsiiya muuqaalka maariyaalo bal muuqaalka qofka gaarsiiya wariya ما انت سيتا بحاد ريميسا ما انت بحاد ريميسا شدتك ما كو فرانو اذا ما يرانيسا ودنك ما كو غوريسا ما انت نلوشادو
نلاش هذا أنا جعنت إيدي كتشي ده هدي عاد كسوة هاري ويدين نمان كهبر قدروا عاد سكده بقر قريسي وأنا جا هدي كسوة ده بفيلي ويدين أو تصبح عاجي إله يدو كسوة بقول يا هاي يا يا مقص كعاجي أنا قدير هل عنا قبطين بين ساري كده عنا قبطين تا وحوي عرورتا أي نوجد كتشي ده يجنين ككتشوتسو هل كا عنا قبطين بين درون ساري كده أنا buuriyadii ay naga jari jidhay inay naga joojiso oo maqaska inta saa u tuudho ama lacagti ay buuriyada nooga jari jidhay inay nagu kordhiso yaacno qabtay indireed intaas inuu intaas ma intaas be anaga nimankaas ugu dhibaateen kara warjaalayaal muqaalka si share gareeya wax kasta balaayo walba mareexaan kanay awalba shuruun shur walba ilaahay ba mareexaan ku diray niman reed dalalaysa yaan kaas ay mareexaan mareexaan bal bal mareexana du meenta istaago ma magac direed ba meeshan laga maqlayam saxiraa la deganaanayaa